waliba ha ku qulqulaya baraka horleh oo iyo ku hayaameen deegaano dhowr ah oo ku tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed. Waliba maalinba maalinta kasii dambeyta hani la xiriirahaya dadka barakaayaasha ee degmooyinka sida Otso Una Ndirsana, madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo hay-ado shaqada kale si gurmud la ndirsi. Haddaba waanu qaar ku mid ah dadka barakaayaasha ee degmada Qasadheere ee gobolka Bay oo ku hadaleen xaaladda teediyo. Kumwaragaka noolne Qasadheere iska barakan oroos makaya ku koyni rafaada edni haysada hoolaha nooleedi baahagno rafaada anta ka gabna ilaahay amadle saasaa soomaali hay-adantii edning noolayto guruni siidu hoolning aduudu magniin dhistu may fadaane darbaalee mas-uulka tubagiriinta hunguruga raashinka walwalba inina nasii yasiin ku codsadaan oo si degdeg ah nanayn kasheen may ku koyna gaduudhuntii marka mayn baahangnaa mas-uulla alaamaaunta darbaalka kaniinyooyinka ahaa cuntada iyo si degdeg aan tinnayseen baahangna arada saa ku keenaani dhaba asheeni nii degdeg wal ka hadlayaa fadaan heela noo dhammaaday heela mayni arag afad beertay buulgo maraha todoba abaaroonaydii heel waligo miileen nooleede koolkan dhibaatoontan asheenti baahan kaamka seere kaamkaana gadiisay may ku kooyay buulgomar dhibaati inta ishaanti kaamka gadisee degna howl wale inu qabna nooleedan abaarinii dhiidi dhibaatada ilaahay wadada oo kii obaraatan gurmeelka karsano waayni roobanay qulqulaha agalka naftirshay saaka qaadno waayni fursad ee mahaysano ree meka noolna degmadanga dhaba hungurinanay ka sheegi hungurgina mahaysano muslimki adeen gariiriyaha ina maalinkastalan walaal ee kiilada karsaay tumika karsaayna le hee eedaasama falka meka odsadaana ina dhibaatadaas noobiyaan degmadiin unkoon.